kulankan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kastiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye halka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war waxa la yiri ragaan tababarnayno dagaal taladi soo qaadin ol tababushaysan haduu hubiyo taagtiisa ama uu tabtiyo xaaladiyo firsha tabartooda runtu waxay tusaysaa inuu toos u weeraro eh annaguna godkan tiimbaniya diifta nagu taala taya malaha beel kala tagtiya maratif maysaaye tafaraaruqii nagu dhiciya kala tasowgeena badal lagu tahriibiya dhibkiyo qamadiga aan tuugnay uqdadaan tirmayn iyo xaqdiga laabtanada tuuran iyo tacabka noo kaydsan iyo taajirnimadeena adduunyadu markii loo tabshay xara taraareene ninba geesinu taabsadaa loo tartamaya warhankoolkii galmudugow ol iyoonay gabyaalad maahan walkale adanin sheegasab ama jiran are hore waxaa loo yiri facaa wixii isfalafal fajabahan ugu dhacdee war maantana maxay kii nag dhigay soo arbaca maaha warayaan dhahaya kulankii farmaajo iyo muuse biixi maxaa ka soo baxay oo akhbaar ka haysaan war may dheegan jiray gacma geljir hoose len dhige walaajo hoosaan dhikadaan ka aali war kulanka wasiiradu bannaankii ka joogeen yaa kuu sheegaya waxa ka soo baxay waxaa ka soo baxay aan wada hadalno aan heshiinna waaye war saddex sannadood kadib wada hadalka hadda la bilaabay ma aan kala tagna mise waan wada joogno kalamaane siday hadda ku socoto minay ku socoto eebago toosi mayso habarteeya soomaaliya ka dhalata ana waa ka dhasho waa aqaan maxay u socotana waa loo wada jeedaa hoho nin walba tuuladiisiyo tegi raabaa he xaataala nin walba tuuladiisiyo tegi raabaa he xaataala haye war ninkii beerta bacdaana beerihiisa ha iska tabcado ka kalena turdiisa ha iska raacdo sooma war waad qaldantihiin waxaa la yidhi say uun dhaxun tahay uma allala kala tagna kala raaracaa dhaama tawfiiqda mara baa la heli doonaa warna miya umay leeray langhuun hooba dab la saara meeli tolyay jiroon hurgu fidee waa leeri reed mayka aalay heer awleng inoo isweeldo doonan wacda roobkan ogaaba hadduu qayooday annaga qaansa roobadan mid laga reebay waraadal jeega antana jeegaysa hargeysan uga nimid maxaa marba inagu soo doonata haddana aryaanaha waxaa hore loo yiri ow ismaa huurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon ismahuurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon haayey cabdilow maanta fidna abuuraad noqotee xaggee dadka u kala raraysaa yaa dadka meeqaan israaca dhahayna hadday israaci diideen kala hera ma ceeba cabdilow dadku inoo la shishal geybi walkoo kohoroy lanku adii maakinka eeda ahay ma war labada madaxweyne kulankooda wixii ka soo baxay haddii sheegi waayeen xafiiska abiy axmed ay ku kulmeen asaana twitterkiis ku soo qori doona wixii ka soo baxay dhulka kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yeesus oo dhoweeyaa aheesti aheed cabdilow haheesta aad qaaday dhaandhaan haddaad tahay ana dhoohan aan ahay baan ka garanaya anugu arooda taas maahinoo isma dhaanta ii dhasheeda haddaad waalantihiin annana weesa nooma dhowrana waa maqli jiray war irkaha dumiyee hoobaad arti intiadan deerna anin dhulku kuwa daba sheeneen wal eri wareena war ma haysaane madaxweyne farmaajo markii ugu horreysay ayuu inta la ogyahaa waraysi bixiyey buda wariya buda madili dooradii ka dambe lama mar waraysi bii anu waraysigiisii hore waxaan keliya ka qaatay mar la weydiiyey madaxweyne maxaad la aamusan tahay asna uu ku jawaabay anugu wasiirka warfaafinta maahi warma muuse biixi baa waraystay war waad waalantahay muuse waa madaxweyne wariye maaha war waa waalantiina warkaa naga dhexgelinayna dhegaysta madaxweynuhu wuxuu aamusnaadaba in la waraystu ogolaaday balaayadani taabale miyaan toosi kari waaye miyuu yidhi ninba taatii ha tilaabsadana ama uu yidhi war wax laydinma sheegi karee waraystigan waxaan u malaynayaa cabdinuur maxamed axmed inuu soo diyaariyey war ugiiran waxbuu ka ogaaye wariye gurbihi wuxuu yidhi haddii aad maqasho madaxweyne farmaajo ayaa waraysi bixiyey inta aadan farxin horta isweydii yuu waraysiga siiyey ma warbaahin taageersan ayuu siiyey mise warbaahin madax bannaan madaxweynuhu hadduusan ka gambanayn saxaafadda madax bannaan ha la fadhiisto warbaahinada la xisaabtamay isaga iyo xukuumaddiisa oo saddex sano la xisaabtamayey hayana tira koobka wixii uu qabtay iyo wixii uu ku fashilmay sida goobjoog iyo kulmiye war gurbiye warkiisa waxaan u fahmay
madaxweynuhu muxuu warka noo siin waayay aryaanaha anigu wareysi aan dhageysta oo waliba la yaabo waa kiisan baloolshi man qalbi dhagaxu u jawaabay wuxuu la yiri aayatullaahiga soomaaliya waa fahad yaasiin allah hayaysiis weynaa masaaxibaan man war mashiic aad la nool aryaanaha warka iga dhex gelina fahadna wuxuu rabaa hoow yiri madaxweyna farmaajo in mukale la doorto meeshiisa ku waardiyeeyo war markale hadii la doorto madaxweynaha fahadna ma lala dooranaya wacidi la rabaaba hal la doorte horta doorasho ma la qabanaya taas aniga abdiramaan aad u shakuurba weli kuma qanacsanayn shaki weyn baa nooga jira war sheekh shariif waa ka shakisan yahay yeah arohora waxaan leeyahay waxaan la helaynaa haweysigooda hunfe ay ku halaawday ee shib naga dhaha war hasan sheekh barrumaysay in doorasho la hayso war sanbalooshu xoog oo daniid muciyaara waaysta war sanbalooshu wuxuu yiri hadda ka hor xaaf iyo siyaasiyiin kale la yiri soo xir waana ka diiday fahad yaasiinna nin laga gar xiran maahan buu yiri warna miya madaxweynayaal badan qabiyan iyo dhiman qabiyan iyo dhiman leeyin yala la erikoo u dheh haan gumbugii abuurayna haa erin aamey salaam anagsada dheh laadee yo haan taana waati abdulla kugu nacay ee daadigu macdilla afayeen u tahay wariyana kala maan su'aalaha in weydiinaya militarigii soomaaliya 69kii afganbiye dawladdi la soo doortay markay qabsadeen awooda koor waxa la dhigi jiray jamhuuriyadda soomaaliya wadankeena militarigii dimuqraadiyadda aasay ciwaankay ku darsadeen waxa ilaahay jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya dawladda soomaaliya hadda jirtaana nabad iyo nolol ay la baxday marka dimuqraadigii militariga iyo nabad iyo nolosha dawladdeena tee labada kalmado runta u dhaw wartaas madaxweyne abdulqasim baa la weydiinayaa oo labadaba xogogaal u ah aryaadaha war ma haysiin bariga maqaamka gobolka banaadir laga waramay war maqaamka caasimada hadii laga hadlay umar finish gobjog ma ka hayaa meesha maqaamka muqdisho taabida xilkiisa ku waayo qof kale juq ka dhig kartana maale war maqaamka muqdisho mar hadduu meeyarkii joogay isaga madaxweyne ka ah maxaad rabtaan war muqdisho maqaamka caasimada ka weynay raadinaysaa waa maxay nabada caasimadu weysay tuulooyinku haystaan waa maxay war mas madaxa laga dilana soomaan maqal horta muqdisho maqaamka raadi hayso dad matala in la helaa la rabaa afar milyanana ku nool xaq ma leh miya iyaku aromi ee magaalaha diin soomaaliyeed madaxii isoo daalay muqdisho milicsadiyo marinkeediyaba mucjiso igu noqday ila maskaxda hadid ka jirinta mijaha ma saac karaan gooyo gabagaagu gaari ma samiyaa gargariir badana afartaasna miin leeyda gabay miin diskood ii dhaw gooyo u yiri guri dhagaxa waad mi karaa gabaga gooyo be wargeedkii uu sanagu soo ridi waraa gooyo gabaga ka cawdina warar ma haysiine muqdisho maanta waxa ka furmay shirki garsoorka garsoorki toritoro ka qayb galeena oo adeer ma dastuurkii baan sanayaan war soomaaliya goorma garsoor ugu dambeysay war cadaaladii ilka xanaf miyaad dib ugu baahatay aryaadaha waxa la yiraahdaa hadii furuq la arko aa waraabo farakaleef naqdaa war ilka xanaf kaada sheegasa garsoor ma hayna gaansoor ahay war warka ay dhex galine shirki garsoorka waxa furay gudoomiyaha golaha shacabka madani mursal wuxuuna yiri garsoorka soomaaliya waa in dib loo habeeyaa aryaadaha garsoorka soomaaliya inta mudici madax ka yahay inuu gadaal u fiicnaado haba ka cabsana adeer awood qayb siban ku helle miyay idin dhibaysaa idinka war waa goonay waa ku garsooreyna meel islama gasho garta waxaa la sooraa kolkaad saafta dabadeed suluuxuna dan weeye iyo wixii la isku saamaxo timaha isku socdeen dadkii waysa suran yihiin cadaaladu sursuur bay gasho sayma lagu ood daraanliya wax loo suubiyana waa la saahiday niman sacabka laalush ku sidanta uma saacido garta waxay la siiyaan ninkay soorka helayaane wax sabool garsoorkii ka dhigay sixii aqoon waaye sidaad sheegdi nafti ay wahaayeen laqad xaqiiqa sax waaye war ma haysiine jubbaland madaxweynayaashii laba ka mid ah gacan isula tagaa la yiri saanda dheerku ama saanga gaabka war hadday laba isgashay midka hore muxuu dhexdhexaadin waayey war madaxweynaha rasmiga ee jubbaland waa axmed nolol bay kuwa kale maxay ahaayeen war hadduu rasmi yahayna waa laga daba raaraca warka dhegayso taageerayaashii seeraar iyo ciidamada jubbaland isgalaa la yiri maantana waxaa kismaaya tagayaa la yidhi odayaashii beesha lixaad dolar yamamoto iyo james iswal hadda xabadna waa lagu soo dhaweeyaa la yidhi axmed madoobeyna waxay dhihi rabaan oday waa nagu raagtay mashruucaana naga hortaagan tahay noo fuuti oo aan dhuuftaada dib u laq oo naga hor wareeg gunudaadana qaado aryaadhaha qolada kismaaya joogta dad israaca oon kala raysa karin runtii waa innaga ay u qaadi waayeen ar abdulow heesas muwada gaadnay laakiin amid madoobey may bagaaday qof la raaca oo laga raysan karin runtii waa aniga yari
warwar maheesane wasiirka hore ee howlaha guud iyo guriyeynta engineer salah oo hadda gudoomiye xisbi ah gumeysiga oo wasaaradda ku barbaariyeen ay u joogan facebook ayuu dulmi ka bilaabay dulmi harcad wal wayn in nabad inoo laga tagay oo facebook ugu qarin war nabad iyo nolo dawladdu ka horays ayuu kamid ahaa gudoomiye xisbina waa yahay war dulmiga waxa wada waa ilig iyo kuraase iyo dul yar hargeysana waa laga mamnuucay waana wiyaashii la yiri mushaar nabad inoo laga qaataan war gumeysku waa ki qumaya la dhijiray ma aano maxaa loo barbaariyay war meeli dul yar laga barbaariyo hay ina gumeysiga barbaariyona ka jarta war hadda ilig iyo kuraase maxabsi muqdisho xabsi guriyan maqli jiray war abdi fataah geesay wasiirka howlaha guud waa baska asilayaan anta ka bahay jaangi irbniki armadeeyo waa maranta ninkaas waa xil dhibaan golaha shacabka kamida war yaa raisul wasaara gaire kontrad aan musamiyo qaata waayaan warkiisa ma maqale war senator muuse suudi wuxuu yiri wasiir wax weyn ma ahana ninkii xilibaan waa iskaga taga war alaaro doorashadiinu goormay dhacaysa hayahay qow dhalow ma nagula daara rabta war abdulla warnaba waa ku muransanay muuse bixii farmaajo maadaama lagu kacsiyay maymidowaan war madaxweyne xaaf calee wasaarka madaxweyne qorqoor uu ka qayb galayaa halin hayahay waa la kala qaraabtay miya war shaakiri macalin maxamuud ayagu ma ka qayb galayaan arooda kuwaas waa laga tagay sheekh shariif iyo xasan sheekh axmed madow ay u tageen qorqoor inay u tageen waa waajib war isku xisbi maaha doorashadana lagu wareeriyey ma guddiga madaxa banaana qabanaya mase waa dadban tahay war adeero muuse jiisa waa la waayey miyaa la doortay war xildhibaan ku xigeen galmud waa laga dhigay war xafiiska prime minister ku shaqo ka helay hoow nin dooran doortaa xow dhahdeen dadkii seexow dambaajiseen nin dooran doortaa xow dhahdeen dadkii seexow dambaajiseen haye war yaa aniga i doorta i doorta ana intaad iiga tagay war anagu cabdillaan u dooranno war adeer adiga i doorta arooda dad la doorta ma wayna markay digidii doornaan wax kale dinow yahay war yaa waxaan doorahayna male waxaan doorahayna war yaa yama moota madaxweyne afrikaan miya kasa waa ambaashato war yaa war hazi war sharci baha waqad i dooratiin arag kaba xafiiska kaba